السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وهذا خيارتك وحلو شالك الصومالي نتوي كلاسك وحنا نسا يكوري سلام قبعكم بتي السكوريتي بلاس كاران شابتر كي لابدن كوكو دي تشيناي إرى بحنت المانت كويك دونا وحلو يقال نتويك مونترين نتويك مونترين نوم حي وحلينا هاي و ترمونولا شعب وإرى بحنا توسيسا نذامك لغور حينا يو نتويكينا activity kiisu soo socda iyo wax qabadkiisu soo networkeen u shaqeeyaa qalabkan sidoo xogtu gudbinaya daatada ee halkii maraysa ina networkeen isoo ogaano ayaa loo yaqaan network monitor marka luqada carabiga waxa loo yaqaan al muraaqabati shabakiyya networkeen ila muraaqabeeyo oo laga warhayo waxa ka qayb qaadanaysa securitygeeda ila socota network monitor oo ka waxay waa processka si joogto ah looga warhaynayo networkeen waxa laga warhaynaya problemiska ka dhax jira haday noqotay macluumaadkii la diray ee ama baa wadidka aad u yaraaday ama inuu batay wax loo yaqaan failure oo dhaata la diray dhaxdo kale xumaato kale marka ina networkaaga ka wareysid sidoo doontada ku noqoto ma bilagoo ee umraaqabe oo u baad mana socota ama si sanad la idii ku jirtaa laakiin networkaaga ka wareysid waxa ka qayb qaadanaysa waa half of security waa nooc kamid ah ee security gaari sidoo kale ujeedada ku jirta waa maxay networkaagii aad muraaqabaysid oo aad mar walba aad ku sameeyso wax loo yaqaan guardian oo aad ka wareysaa waxa ujeedadu waxa ka caawinaysa ama ka caawinaysa in aad dhibaatooyinka aad markiiba xalli kari aad xallinaysid intaana dhibaatadaasi gaarin qoloyinka aad network administration ka u tahay end users loo yaqaan waa halku kaaga imaan laha qofkii user ka koona lahaa maanta xog computer-kaygaasan farin ka dirayo computer hebel be filinta scary itani isagoo ku iman ba maadaad uu ka wareysid ee dhibaatooyin si xalnis marka waxa ka qayb qaadanaysa networkaagu si jiro in security ga soo banaado in end user risk ama dadka network administration ka taay ku kalsoonaadaan in aad madhow shirkada gudaha ama sabgooniya ka gaadhin in aad adiga naftaada ku la qabsanto wax loo yaqaan monitoring oo wax loo yaqaan gaarinka oo ka warhaynta ah marka ujeedadan badan baa ku jira waana lagu dadaalaa in maba walba la sameeyo network monitoring systemyo badan baa noo sameeyo network monitoring hadaan ka eegno aan dhahno systemyada network monitoring kayna sameeyaan hadaan eegno systemyada ay noo sameeyeen network monitoring hadaan ku qorno waxa ku qorinaa network monitoring systems network monitoring systems monitoring okay system ama tools bay noqdo okay tools waa kawa tools ee lagu ogaado in networkaaga ku sameeyay kale si network monitor ma bal afriye tumin barnaamij aan eegno haddii waqtiga la joogo wax walba wax aad heli kareysa qalli ka xigto inaad baadhid barnaamijyada waxa ku casan network monitor aad ku sameeyay dam toos solar wind network performance monitor kaloo yaqaan afuk data log network monitor system basically brt network monitor kaloo yaqaan manage engine op manager check make sit 24/7 Fathorki, Egastropka, Sabigiska, Catch Beach Network Experience, Nacho Score, Isaac Bernam Chizon, Web Bernam Chidan, Oka, Awin Yamahai, in a network Gusimisa monitor. Oh, no, monitoring Calabasin or Loss may in a tea, men will add Calabul Bedruk of Tahakis at the 18th, Yena Bernam Chi at the 18th. Bernam Chi and Salo Samala, Shala Correspondent Yarandona, Side Network Agalon Monitor Garea, Yeside Loga. إن الدور كتير أيام كلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.